habeen wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada update kii ugu dambeeyay iyo waxyaabaha hadda ka soconaya caalamka oo dhan ayaa qaybtan ku soo koobnaa maxaa cusub oo hadda soconaya ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa dejiyay dadka reer Israa'il wuxuuna u sheegay in Israa'il ay haysto dhaqaalo ku filan oo dagaalka ku sii wadi karta xilli ay soo baxeen Israa'il dhaqaalo xumo iyo waliba sidoo kale fashil military ay wajahayso laakiin Netanyahu warkaasi waa uu diiday Iran waxa qaaday talaabo military kadib markii la duqeyay saldhigeedii ku yiri dalkaasi Suuriya bariga dhexe oo wajiga kala yeelan kara saacadaha soo aadan waa ragan taalaah ee diyaarada aan dunida lahayn ayaa lagu garaacaya saldhigeeda Mareykanka uu ku leeyahay Iraq iyo Suuriya qasa duqeyma ayaa ka soconaya saacadii ugu dambeeyay waxa kala qaybahan aan ku faahfaahin doonaa Masar ayaa lagu soo waramay in ku wargelisay Mareykanka inaysan aqbali doonin dalabka Israa'il ka yimid muxuu ahaa dalabkaas oo Masar iska diiday agaasimaha siyaasadda Mareykanka oo isna bariga dhexe safar ku maraya muxuu qabanaya halkaas waa maxay shaqada qarsoon ee agaasimaha siyaasadda Mareykanka ee bariga dhexe uu ka wado guud ahaanba xaaladda qasa isbitaalada oo shaqada joojiyay kadib markii shidaalkii uu dhamaaday qasa oo duqeyntii isku horimaadyada halkeedii ay tahay iyo wada hadalladii lagu sii deyn lahaa maxabiista iyo qorshihii xabba joojinta oo muuqata misii fashil meesa dhammaan update-kan ayaa idinla wadaagi doonaa soo dhawaada mar kale nagu soo biiro qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran facebook-geena iyo youtube-keena aan ku bilaabo update-ka ugu dambeeyay waxay warbaahintu ay qorayaan ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa raba inuu dejiyo dadka reer Israa'il wuxuuna sheegay inay haystaan dhaqaale xooggan oo ku filan oo dagaalka ku sii wadi karaan wuxuu intaas ku daray inaan loo baqin ama inaan dadka reer Israa'il aysan u baqan burbur dhaqaale oo xooggan oo Israa'il soo gaara tanu sabab u noqon kara dagaalka waqtiga dheeraaday sidoo kale hoos dhac kuma iman kara dhaqaaleena ayuu yiri wasiirka maaliyadda oo isna hadlay warkan Netanyahu waxa loo arkaa mid uu ku dejinayo Israa'il oo dhan muwaadiniinta reer Israa'il ayaa hadda cabasho xoogga ka muujinaya nidaamka Netanyahu waxayna sheegeen in guuldarro military dhaqaale xumo xooggan in Israa'il ay wajahayso Netanyahu ayaa ku qasbanaaday inuu soo istaago telefishinka sawad dadkiisa u sheegaya kow isdajiya waxaan haysanaa dhaqaalo ku filan oo dalkeena aan ku sii difaacano dagaalka nama saameynaya dhaqaalaheena wax walba waa halkiisii ayuu yiri dhinaca kale iska caabinta falastiiniinta ayaa qaaday weerar gaadma ah oo cutubyo ka tirsan ciidanka Israa'il ay ku qaadeen howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Sheikh Jaliin oo dhaca koonfurta galbeed ee magaalada Qasab sida ay sheegayaan waxana lagu dilay dhowr ka mid ah askarta Israa'il taangiida ayaa la gubay ayda faahfaahin badan ay ka soo baxeen sida uu dhacay weerarkan xogta weerarkan soo baxay oo xogta weerarkan waxay soo baxeen wax yar kadib markii warbaahinta Israa'il ay wariyay mid ka mid ah askarteeda inay ku dhintay dagaalkaasi sidoo kale weerar gaadma ah loogu gubay qaar ka mid ah taangiida tirada taangiida Israa'il loogu gubay dagaalka ayaa u muuqda kuwa sii xoogaysanaya dhinaca kale wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xiginaysa ilaa dhanka amaanka waxay xaqiijin in xirar ciidan ee Mareykanka waa xirada ciidanka ciirka ee Mareykanka ee Al-Hir lagu magacaabay ku tala waqooyiga Iraq hadda la weeraray diyaarada aan duuliyaha lahayn ayaa weeraray dawladda Iran ayaa ka carootay duqeyntii Mareykanka oo ka geysay dalkaasi Suuriya oo kuna duqeyay ilihii keedka ee dawladda Suuriya ay ku leedahay Iran waxana hadda Iran ay bilowday argoosi Iran durbo waxay ku dhaqaaqday duqeymo saldhiga Mareykanka oo ku leeyahay Iraq iyo Suuriya bariga dhexe dagaalkiisa ayaa laga baqayaa inuu wajiga kale u yeelan karo saacadaha soo aadan weerarkan taalaaya diyaarada aan duuliyaha lahayn ayaa dhinaca kale laga maqlay saldhigga ciidamada Mareykanka oo ku yaala goobaha saliidda qaniga ku ah ee waqooyi bari ee dalkaasi Suuriya xaaladda Suuriya ayaa u muuqatay mid hadda kululaamayaan Mareykanka iyo Iran sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'il ayaa lagu warramayaa in lagu dilay weeraradii ugu dambeeyay ee iska caabinta falastiiniinta waxana lagu magacaabi jiray oo warbaahinta Israa'il iyo Al Jazeera ay sheegayaan in ninkan waa sarkaal muhiim ah oo Crystal loo soo gaabiyay magaciisa wuxuuna ku dhintay iska caabinta falastiiniinta ay shalay qaadeen howlgal saf ballaaran ah iyo weerar gaadma ah oo ay Hamas ay qaadeen Israa'il waxa muuqata in tirada askarta kaga dhimanaysa howlgalka dhinaca dhulka ay aad u kordheen sidoo kale tirada taangiida askarta ee taangiida Israa'il laga gubay ayaa laba jibaarantay saacadihii ugu dambeeyay inkastoo Israa'il isku dayso qarinta xogaan laakiin haddana warbaahinta caalamka ayaa si fudud ku helaysa dhammaan xogaha la xiriira burburka soo gaaraya Israa'il dhinaca kale dawladda Faransiiska ayaa hadda wada qorsho ay rabto in dadka reer Faransa lagu handudo laguna qasbo inay taageeraan dadka reer Falastiin iyadoo oo dadka Yuhuudda ah iyadoo loogu digayo inaysan taageerin
حماس دولدا مصر ايا لوغو سوورمي انو كو ورغليس مريكانكا انيسن اقبالي دونين اسرائيل اني ماموشا مغالدا قزا ايدو قاهرة ايو عرفتو حديد تلابدا سيد علي ميت قصب ان اي دقال كو سي سعود سيدو كو ورمي اسكاي نيوز وحيجيني سسراكيل مريكان عام دولدا مصر ايا ورقات فران وحي ادير تحوغيها الدفاع مريكانكا اي قودا عامبا دولدا مريكانكا او لوغو ورغلين ايو قرشاها اسرائيل اي مريكانكا اي ربان ان قزا اي مامولان سندها سو آدم مساريد وحي شكتي مروال بقل اسكود يا ان قزا اسرائيل ما موشو ان يسن اقبال الدوني لنو حودا او دقال كوسيس عن كرتان وقدين ان حتى مساريد ويكو بيري كرتان دقال كوي عاون دونان فلسطينين تم ودامونا عربتا او اوودي واي ان جوجيان اسرائيل ايا وجايا درين كالي او آد درين كالو كوينو كو آد المستقبل كفلسطينين تي قزا ان لقحيا sidoo kale la magaalada qasa guud ahaan bal la wareega daanta galbeed oo ina xaalada bin aadnimo ee dagaalo ee rabshada ay ka socdaan waxa horseed waxay horseed u noqotay naceebka dadka falastiiniinta dalalka carabta si xad waxay u muuqdaa in waagu ku bariyay oo ay dareemeen damaca Israa'il ee Mareykanka ah inay maamulaan magaalada qasa oo ay rabaan laakiin xad waxa muuqata in dalalka carabta dhamaantood ay soo jeesteen dhinaca kale agaasimaha siyaasadda Mareykanka Wilson Boris Nickel ugu magacaabay ayaa dal ku maraya bariga dhexe dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay wuxuu markii ugu horeysay u tagay Israa'il kadib wuxuu tagay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar hadda wuxuu joogaa magaalada Doha ee dalkaasi Qatar oo ah halka as oo xajood lagu sii deynayo maxabiis Mareykanka oo ka shaqeynaya kuba Israa'il wadahadalada ayaa u muuqda in ay diirada saareen saddexdi maalin ee la soo dhaafay si loo sii deyn lahaa maxabiista laakiin waxa fashilantay qowd hadalada qarqood maadaama duqeymaha Israa'il ay sii kordhisay 15 maxabuusa ay raban Mareykanka in laga sii daayo qasa oo kuwa u dhashay Mareykanka dhalashada Mareykanka haysta xeelareyaasha ayaa sheegay wada hadalada ay u muuqdaan kuwa sii xoogaysay saacadii ugu dambeeyay sida Al Jazeera ay warinaysaa laakiin wax walba wuxuu isbedelay markii uu Netanyahu ku dhawaaqay waxa bajojina aan ku dhawaaqi doonin tan oo keentay Hamasna ay wada hadalada dib kaga gurato سدد اسبيتال ايه ciidamada Israa'il duqeyeen saddexdii maalin ee la soo dhaafay 18 isbitaal ayaana shaqadii joojiyay 17 October sida xafiiska warbaahinta qasa hadda telefishinka Al Jazeera u sheegayaan 8 isbitaal oo la duqeyay 17 na shaqadii ay joojiyeen ayaa ka dhigan in guud ahaan dadka ku dhaawacma iyo dadka dhaawacyada qaba inay u dhiman karaan xaalad halis ah sida laga soo xogtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaa la xiray isgoyska xadka waa isgoyska xadka rafa sababo la xiriira xaalad amni oo aan la cayimin hadda Mareykanka wuxuu sheegay in dadaal ay gelin doonaan sidii maninka rafa marka loo furi lahaa gargaarka qadana loo gaarsiin lahaa dhammaan gargaaradii la keenay waxay ugu go'doonsiin xadka rafa oo hadda albaabada la isugu dhuftay dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Spain ayaa ku baaqay in cunqabateen la saara Israa'il sababo la xiriira xasuuq ay ka geysanayso qasab ra'iisul wasaari Korrezar ku xigeenkii hore dalkaasi Belgium-ka ayaa sana sheegay in la jago waqtiga cunqabateen lagu soo rogi lahaa Israa'il oo muddo fog ama dhowr toddobaad ba duqeymo aan kala sooc lahayn oo caruur iyo haween ay ku dishay qasab waxay dhinacyadan inay dalbanayaan in Israa'il lagu xisaabtamo xasuuqa hadda ay geysanayso iska cabinta falastiiniinta ayaa weerar gaadmaa ku qaaday goobaha ay ku sugnayeen ciidanka Israa'il ee cirifka wuqooyi qasab sida uu ku waramay telefishinka Al Jazeera oo warkan hadda soo daabacay dhinaca kale waxaa la burburiyay dhowr taangiyo ciidamada Israa'il oo ay ku sugnaa cirifka magaalada qasab Israa'il hadda waxay ogolaatay si ku meel gaar ah inuu u joojiso duqeymaha iyo weerarada qasa sidoo hadda ku waramay telefishinka Al Jazeera oo xogtana caaba daabacaya Israa'il ayaa ogolaatay si ku meel gaar ah u joojinto duqeymaha iyo weerarada qasa si ay caruurta in wasi ay suurtagal u noqoto in ay la siidaayo ku dhawaad 15,000 oo maxabiis ah waa 15 ka mid ah maxabiisa gacanta ugu jira Hamas oo u dhalatay dalal kala duwan oo Mareykanka uu qayb ka yahay sida uu ku waramay telefishinka CBC CSO laga leeyahay Israa'il Mareykanka ayaa dadaal badan ku bixinaya xabo joojin saddex maalin ah si maxabiista Mareykanka ah loo sii daayo 15 oo Mareykanka iyo waliba kuba kale ayaa qayb ka madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa goor dhow hadlay warbaahinta soo qaadanaya hoggaamiyasha adduunka waxay si wada jira u eegayaan Paris wixii dhacay dilkii 22 qof ee halkaasii ka dhacay laakiin ma eegayaan
caruurta iyo haweenka maalin walba lagu laaynaayo qasa ay yiri adduunyadu waxa ka muuqata cadaalad darro iyo inay ka aamuseen xasuuqa dadka shacabka kuma raaci karno waxaan inta ka badan ma aamusnaan karno ay yiri mar uu hadlayay raysaraha waa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan Erdogan wuxuu sheegay in adduunyadu inay ka qabsaneen waxa qasa ka soo caraya dhinaca kale iska cabinta falastiiniinta ayaa sheegaya in ay howlgal ka fuliin xirada lagu magacaabo Al-Shat ay ku gubeen saddex gaari oo kuwa gaashaan oo ilaahayeen ciidanka Israa'il cagaf cagaf kale ayaa la soo wariyay Israa'il ciqaab adag ay ku mareysa guud ahaan ba mareeka qasa marka la eega tan iyo howlgalka markuu bilaabay iska cabinta falastiiniinta ayaa sheegay in weerar gaadma ay ku qaadan ciidan ka tirsan kuwa lugta Israa'il oo ku sugnaa koonfurta qasa halkaas oo sheegay in qasaaro ay ku gaarsiyeen dhinaca kale gaadiidka gurmadka degdeg ah ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dhamaan shaqada ay joojiyeen oo qasa markii ay soo wajahday shidaal la'aan gaadiidka kaliya gaadiidka ma ahan kuwa ka shaqeynaya isbitaalada ee xitaa dhamaanba qalabyada isbitaalada ayaa ina hadda la joojiyay oo korontadii ayaa guud ahaan magooda shidaal la'aan halka sidoo kale diyaaradaha Israa'il ay beegsadeen nidaamka korontada waa nidaamka korontada cadceedda ku shaqeeya oo isbitaaladu isticmaalayeen oo ina la duqiyay arrimahan ayaa waxay ugu sii dareysaa xaaladda bini'aadannimo ee qasa oo u muuqata mid aad murugsan iyadoo aysan jirin wax tallaabo oo caalami ah oo la qaaday waxaa intaasi dheer in xaaladda ay ka sii xumaatay markii marinka rafa oo gurmadka ka imaan lahaana albaabada la isugu dhuftay sababo amni la xiriira gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa si rasmi hadda ugu dhawaaqay in shaqada ay ka joojiyeen guud ahaanba qasa markii ay soo wajahday shidaal la'aan keliya gaadiidkaasi ma aha xitaa dhammaan cisbitaalada ayaa bilaabay inay demiyaan qalabkii ay ku shaqeynayeen ee korontada halka sidoo kale diyaaradaha Israa'il ay beegsadeen nidaamka korontada ee cadceedda ku shaqeeya ee cisbitaalada ay isticmaaliyeen dhinaca kale Faransiiska ayaa 100 milyan oo euro ah oo gargaar ah gaarsiinaya manka qasa si loo ballaariyo howlgalka bini'aadnimada sida hadda uu ku waramayo wakaaladda wararka AV oo xiganaya hadalka Macron oo ah madaxweynaha oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Faransa dhinaca kale dowladda Sacuudiga ayaa hadda dirtay 15 tan oo gargaar ah oo qasa loo diray diyaarada ka socda magaalada Riyadh ayaa hadda ku wajahan dhankaas iyo Masar update-kan ayaan ku soo koobi doonaa saaxiibyal dhacdooyinkan ayaa kuwa hadda ugu waaweyn ee taagan macluumaadyadan wixii kale ku soo kordha idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu ila raali ka noqdo wax walba xaaladda bariga dhexe oo u muuqda in wajiga kale yeelan karaan saacadaha soo aadan iyo wixii soo kordha waan faahfaahin doonaa nabadgelyo